waxaas waxaan u arkaa Real Madrid anigu because maxaa sababay magaaladan uma baahna 40 wiil oo xiray intaa bil lagu ciriiriyo la dhaa amniga suugaan tuutana loo xiray indhahana loo xiro magaaladan amni bay u baahan tahay dibeeshisiin bay u baahan tahay dadkeedu waa isdagaalsan yihiin amniga aad baan u soo dhaweynaynaa ciidanka tababarka loo soo xiray shalay oo loogu soo xiray amniga degmada inay ilaaliyaan gacmo furan baa ku soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhallinyarta degmada caabudwaaq iyo waxgaradka xilli maalinimadii shalay ahayd uu madaxweyne ku-xigeenka galmudug Cali Daahir ciid oo tababar u soo xiray ciidan uu sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada daraawiishta galmudug oo tiri ahaan gaaraya 40 askari ayaa hadalhayn badan ka dhalisay bulshada dhexdeeda. Haddaba warbaahinta Sooyaal ayaa u kurgashay aragtiyaha kala gedisan ee bulshada degmada Caabudwaaq. Haddaba qaar ka mid ah hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan: walaalo ma aane, magacaygaana waa Bashiir Cabdisalaam Giir, jooga degmada Caabudwaaq. Fikirkayga haddaan ka dhiibto madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir ciid ciidamada tababarka u soo xiray oo daraawiisha galmuduga oo ugu soo xiray magaalada Caabudwaaq oo xasilinta loogu talagalay, aad oo weyn baan u soo dhaweynaynaa. Dadweynaha Caabudwaaq haddaan nahay si ballaaran baan u soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynaynaa siday magaalada uga howlgali lahaayeen, amnigeedana u sugi lahaayeen inay u diyaar garoobaan iyaguna. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Bashiir Suglo oo ka mid ah dhallinyarada ku nool degmada Caabudwaaq. Haddaan ka raayi dhiibto ciidanka tababarka loo soo xiray madaxweyne Cali Daahir ciid uu soo xiray, anigu waxaan islahay ciidankaas amni ma sugi doonaan, cidna canshuur kama qaadi doonaan. Waxyaalihii loogu talagalay midhaa oo inay dadka isku diraan oo fidna hor la abuuraan, taasay qaban doonaan baa umalaynaya insha allah. Madaxweynahana waxaan kula talin lahaa degmada inuu u sameeyo isagaa matala, isagaa wax laga weydiinaya inuu u sameeyo dibahabeyn dhab ah oo magaalada amnigeeda lasuga horta. Marka hore magacaygu waa Sida Xasan Salaad, waxaana ka hadlayaa ciidamada shalay loo soo xiray tababarka u soo xiray madaxweyne ku-xigeenka galmudug. Ciidamada daraawiishta waa soo dhoweynaya. Ciidamada ciidamo shaqayn doono amniga magaalada ka shaqayn doono inay yihiin oo kasoo bixi doonaan baan u malaynayaa. Ciidamadaas waxaan u rajeynayaa shaqo wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Mursal Geelashira oo kamid ah dhallinyarada degmada Caabudwaaq waqooyiga gobolka Gaduud. Haddaa aragtida iga weydiisay dowlad madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug ciidanka uu tababarka u soo xiray oo la sheegay inay sugayaan amniga magaalada canshuur aruurinayaan, waxaas waxaan u arkaa Real Madrid anigu because maxaa sababay magaaladan uma baahna 40 wiil oo xiray intaa bil lagu ciriiriyo la dhaa amni bay sugaan tuutana loo xiray indhahana loo xiro magaaladan amni bay u baahan tahay dibeeshisiin bay u baahan tahay dadkeedu waa isdagaalsan yihiin. Waxaan dhahayaa mudane madaxweyne waa dadaashay dadka iyo dalka alaa matala waqooyiga galgaduud alaa matala mareecaan alaa matala inaad magaalada inta timaada 20 islaamood meel sacabka igu timaad dhahdid gurina ka degtid 40 askarina tababar baan u soo xiray dhahdid waxaan nama qabato mudane madaxweyne madaxweynaha nagii waa tahay dalka alaa matala deegaankan alaa matala waxa weeyaan hawshaas bedel magaalada dib u heshiisiin u samee taliya boolis u soo magacow maamul fiican u magacow maamulkan saddexda bilood ku sheegtay saddexda bilood ma dhacday aan dheer kaararka haweenka isku haysta ma yeelayna annagu marka magacay Saare Daar Ismaaciil joogta Caabudwaaq amniga aad baan u soo dhaweynaynaa ciidanka tababarka loo soo xiray shalay oo loogu soo xiray amniga degmada inay ilaaliyaan gacmo furan baa ku soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhallinyarta degmada Caabudwaaq iyo waxgaradka. waxaan aad baan ugu faraxsanahay in ciidamadanadu ay noo shaqeeyaan, amnigana noo sugaan. bismillaahi raxmaan raxiim. bismillaahi raxmaan raxiim. annagoo odayaasha Caabudwaaq ka mida ciidamada dowladda oo imaan haya waa danaynaynaa, waana rabnaa nabadgelyada inay sugaan, diyaar baana unah. laakiin inay ciidma rabno wax nooma qaban, wax ma tara weeye dalka iyo dadkaba inuusan imaanin ceebtiisa. saasaan jecelna waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa iyo yaan ka soo horjeednaa mana doonayno. odayaasha Caabudwaaq annagoo ka mid ah ma doonayno, ma rabno. Sooyaal TV waad mahadsantihiin, waynu soo dhaweynayaa sida aad bulshada ugu adeegaysaan. aniga waxaa la yidhaahdaa Mursal Cabdullaahi Xaashi, ku magacdheer Mursal Lagcas. Xaqiiqdii horta waa wax la bogaadiyo, waa hawl la soo dhaweeyo. Sidaan ognahay muddadii galmudug la magacaabay oo yarta ahayd oo 2 sano ahayd oo Cali Daahir ciid uu madaxweynaha ku-xigeenka ka ahaa, waxaan soo oran karnaa waxay ahayd waqtigii ay ugu shaqada badnayd galmudug oo galmudug soo marta. galmudug sidaad ogtihiin markii la magacaabay isla markii waxaa la galay xilli doorasho oo doorashadii khilaaf fara badan hareeyey,
ayadoo saas tahay oo waxa la daala dhacayso oo googlo fara badan dhigtay oo dhusamareed dhigtay oo doorashada looga hadlayo, haddana waxay awood sii saareen inay degmooyinka ka shaqeeyaan oo deegaan ka sii shaqeeyaan. Waxaa las dhihi karaa Cali Daahir Ciid waa matale dhab ah oo nagu matalay Galmudug, waa shaqsiga keliya oo ka shaqeeyey in ay caawudaaq hesho ciidan ay u madax bannaan tahay oo deegaanku leeyahay. Bismillah, magacaygu waa Askariye Cabdiwar Same, waxaa ka mid ah dhalinyarada ku nool degmada Caawudwaaq. Waxaan ka soo horjeedaa ciidanka cusub oo hadda degmada loo sameeyey oo 40 wiil ah. Marka aniga ra'yi ahaanteyda waxaan ka soo horjeedaa wiilashaas inaysa degmada u shaqeynayn oo yihiin macnaha wiilal rabo degmada inay fidna ka kiciyaan. Marka waxaa la rabaa si macnaha in lagu laabto fikirkan laga soo shaqeeyey Cali Ciid ka soo shaqeeyey in dib loogu laabto, maahan mid shaqeynaya, maahan mid degmada u roon. Waxaan soo dhaweynaynaa haddaan ahay dhalinyarada degmada Caabudwaaq tababarkii u shalaa u soo xiray ciidamada daraawiishta Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug mudane Cali Daahir Ciid. Waan ku faraxsannahay in horumar uu maaragtay deegaankii ku tilaabsaday oo ay ka mid tahay dhisidda ciidamada iyo amniga deegaanka oo maaragtay sii kobcaya marba markii ka sii dambaysa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha ku-xigeenka, shaqadaas aad qabatay aad ugu mahadsantihiin adiga Maam Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.